مرشح اللبنان أحمد عبد الكريم دعالي أو شرحان قولها وكيل لدى يسعيد جبريل حسن يا محمود عوالي واللبنان بدو شرحان يقول يا شديقان كي دقمد عيري قابو أي سفر رايكو قلاب حينيين ديقان دا ايكسو تشيداني مقالة عيري قابو وحاي قادين سلمركان سيب اللادن لوغو سو دوييي ديقان كاكو عانه بيرها اي إلاد قرود اي قلبيت كمقالة عيري قابو وحانا مرشحين تنكو منان كميدة تاقريا شودو وصفة فرادير كوچرا اي كسو دوييين علي مقويان عالان كحسبيو كلمية ياستمه مرشحين تنو قاركا وحانا مناسبات بلادان اللو قبطي halkaas lagu soo dhaweeyay abuurka ka soo go'a deegaanadaasi oo uu ka mid yahay xabxabku waxaan ugu horeeyay halkaas ka hadlay masuuliyiinta waayeelka iyo waxgaradka deegaanka ee Ladgarood oo waftiga halkaas uga muujiyay inay taageerada iyo codka la barbar taagan yihiin aniga oo ku hadlaya afka Ladgarood waxaan xisbiga kulmiye ma hamarka quraan haddii dooranna waxaan dooranay afar jeer oo hore haddii roo dooranayna Ladgarood waxa weeyaan ليس اللي يهضب بعضا إلا يقافك بحين بالي إذا يلدك الرب إنت هددك تشوقو ودن باسوكي سيدا وما يركو تشاقي أنه ولي يبا حزبك إلى إلاد مركانونا هاي وما أنان عضين وما أنان عضيين أنا دولي ذا مركان مريا أنا مكان بيادة قادة يعني مدقى مدقى وتقيا مرا أمر لقلا هذا وما يدتك كلا هذا أنا من بلن قادو لا يراه ذو حيو حسن ربنا ولا يراه أنا قاعد أرتدي رض قرب مركب من باهيد يدو وابدن إلى هاي باهيد بيجي لكن سحلي بان هذا ده وحنا ويك قبنا كنا وحنا كم قبنا كنا هرت اللي مركو اللي بان كأدير كيزيد جبريل حسن MC أشيلو براج سين هرت النص ويسان فنور ذينك ينك بروم dadkuna adduugu tabaalaysan yahay halkan aad iyo aad iyo aad ba caafimaad darreedeeda iyo qabad darreedeedu aad ba u xunta xildhibaanada way soo dhawaynayna waana dooranayna hadii Alla ilaahdo xildhibaan Axmed Cabdikariin oo golaha wakiilada ah labada xildhibaan ee golaha deegaanka Saciid Jiriil Xasan Faarax iyo Maxamuud Cawaale Dayurad waxaan idin leenahay soo dhawaada sida odayadii horeba sheegeen anagu halkan hadaan nahay Ladka Rood waa markii afraad ama markii shanaad baa la oran karaa ama xisbiga kulmiye wadaayno xisbiga kulmiye ilaahay Soomaa xisbiga kulmiye ilaahay Soomaa waxaan isla qaadanay in aanu saddexda ka soconayo xisbiga haakinka inaanu siino codka iyaga iyagana waxaan uga baahanahay sida aanu uga helanahay oo kale in ay maxaa ku dhahday wax ay noo qaban karaan oo de sidii maayo sheegay oo kale ama Saleeman Cabdi Axmed oo kale ay sheegeen waxyaabo fara badan waa kamida wax iyo baahideeda marka hore waxaan soo dhaweeyaynaa xildhibaanada ee golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo golaha wakiilada ee golaha deegaanka ee gobolka waan saaxiib salaamayna si fiican waan idin soo dhaweeyaynaa waxa iyaguna dhinacooda halkaas ka hadlay qaar kamida waftiga murashaxiinta waa wax iska caadi ah inay idin tihiin aw aanu idin hubno inay tihiin xisbiga kulmiye waxaan idin wadnaa galabta musharaxiintii inooga sharaxnayd heer qaran iyo heer gobol ee jamhuuriyadda Soomaaliland golaha deegaanka ay inooga sharaxan yihiin laba xubnood oo kala ah Maxamuud Cawaale Dayurad iyo Saciid Jibriil Xasan oo wada garanaysan waxa usna inooga sharaxan ee golaha baarlamaanka Axmed Cabdikariin Xaaj Dacaale oo usna garanaysan mid walba sumad buule yahay u gaara iyo lambar u gaara lambarka in idin la halmaamin codka waana siinaysan waan nuubnaa إيه نريد الله المعابين لبرك أولي هاي يا أستاذ أولي يا أيها أيها مهيمة أحمد عبد الكريم وقلها برلمان كسر رح نويح أولي موي يقف كستوى صوالي وقراني يا موي مشرحة ليرا قلها دقاء كسر رح يلا يا محمد عوالة ديورو تيرازي سويح هو يلا بابا قول إيا الصغال سعيد شبريل حسن أو كسر رح نسنا قلها دقاء كيدا قمد عريقاب وحولي يا أستاذ وا تو لبا وان وان لبا بقول يكوب يطبن هالمعابين ما أنتم عليه شيء basamur hisbiga kulmiye isku raacday samatan iyo wadhoor weeye basamur oo dhawaa aragtay halka ay fadhiyaan isagana soo saarayna awl soo saar jiray ninka leeyahay mooyaa Axmed Cabdikariin dabad iyo gudaba xagga dabada baan halka oo kanu ingiriiska basamur ka keenay xildhibaanka leeyahay Axmed Cabdikariin marba nida marto hayno aanu lahayn warna dooro kunu tanas labadii ugu yar maanta isagana oo martiya waynu dooranaa mooyaa waynu farjigoogaana
وقدام بنتنا وحالك أسكار لمرشح أحمد عبد الكريم دعالي وبلشدة ديجان كاسيو جم حد عليه سودوين تأيوس سميان سيدو كان أنا كور رمي حقبة كود هدي الله دور تو. إيه هاي ذيك الساعة سيو سودوين تنسل سودوين عادي يا بني كم هرينيا وحوي يا أنت أنا واحد مكرر بنعتان حلي بعمل نهاي عد كينا هنا نسيسان كمان أشك قبلنا هنا عد كينا نسيم دونتان إيه واحد نوني ذيكو عد كينا هنا ذيكو برارو هنا إن ما أنت أوسع ولا ديار جرودان هنا عد كينا بحسان عاد بعند ذيكو كسر نهاي هنا عد كينا هلي دونه أنا وأوش رحان قلها برلمان كجمهورية الصومال الآن إيوه لو ده حلي بعمل كلا أوش رحان قلها تيجان كمقالة عرقامو ده واحد لا إله دينا و meel wax walba xarun bay leeyeen iyo meel maganaysa in xarun ay ka unkamaan waxa ka asaasmaan ilaa diwa xarunta basanguur weyn basanguur oo dhan xarunteedu waa hada waa ila biin waxa muran tahay qadarinteeda gaar bay u mudan tahay hadii ilaahay maganaysa halkaan lagu soo saarana si gaar ah bay noogu mudan tahay inaan waxaanu qaban karno insha Allah biidna taala aanu qabanno gudoomiye ku xigeenka degmada uu magacaabo wuxuu yiri uu xujeeyo wuxuu yiri waxaanu ka sugeynaa MCH waxaan ballan qaadaya aniga iyo xildhibaanada kale inaanu MCH kii ambalaaskiiba dadaalkayaga u horeeya dadaalkayaga u horeeya xarabadkayaga u horeeya codsigiina codsigiinii inaanu fulinayno aanan wax kale ka shaqeynin de waxaanu idinka baahanahay hadda inaanu soo saartaan sidii lagu heli lahaa ambalaaska MCH kaasi waa codkoodna siisan 211 ma karaysaa 211 209 ma garanaysaan mooyina ma garanaysaan xisbiguna waa kuma meesha inaanu waxqabadka ugu horeeya ee uu Siciid sheegay aanu ku dadaalo oo aan idin soo gaarsiino aanu meesha ka dhigno meel heer caalamiya baan duulina goobaha dalxiiska aanu idinku soo darayna goobaha dalxiiska qudradeenna iyo hirka ka muuqda ee quruxda leh dunida munaasabadaasi kulkii ay soo ilaatay kadibna waxay xadhiga ka jareen xafiisyada saddexdan murashax ku yeelanayaan ilad garood sida oo kalena dhexmareen magaaladaasi intaasii kadibna waxay uga sii boqoleen deegaanka iyo tuulada Kaldaray halkaasii oo ay kormeereen xogogaalna u noqdeen xaaladda bulshada qaybaha danyarta ee tuuladaasi ku sugan sheegayna inay wax u qaban doonaan waxana halkaasii ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlayay afka tuulada Kaldaray oo waftiga booqashadoodan uga mahadceliyay sidoo kalena sheegay in deegaanadan looga codayn doono saddexdan murashax Kaldaray weeye ku duwan soo dhaweynaynaa iyo waanu soo dhaweynaynaa si fiicanna waanu la shaqeynaynaa goobta Kaldaray codkana waanu siinaynaa si fiican baan u diraynaa waanu hambalyeynaynaa sidoo kalena waxa halkaas ka hadlay boqor jire Xaaj Xasan iyo murashax Axmed Cabdikariin Ducaale oo u mahadceliyay bulshada deegaanadan Kaldaray goobta Kaldaray weeyaan maanta aanu halkan joognaa waxaanu leenahay anaguna deegaanka reer kulmiyo ahaa sida aanu soo dhaweeyseen barnaamijka idinka mahadcelinayna reer Kaldaray aad iyo aad baan u salaamayaa xilli dambe in badan baan soconaynay aad baan idinku mahadcelinaynaa wayno iyo maalinta codaynta 23ka bisha shanaad insha Allah biidnillaahi ta'aala saddex xildhibaan oo anigu aanu horeeyay golaha baarlamaanka calaamadeeda ma subadeedna tahay mooyaha ugu dambeyn weftiga ayaa uga sii gudbay dhanka magaalada Bixin oo iyadu ka tirsan degmada Ceelfween waxaana ay halkaas kala kulmeen soo dhaweyn diiran oo ay dadweynuhu ku soo dhaweeyeen waqti goor dambe ah waxaana lagu soo wareejiyay sharciyada magaaladaasi iyagoona xadhiga ka jaray xafiisyada murashaxiintana ku yeelan doonaan magaalada Bixin intaasi kadibna waxaa bulshadii soo dhaweyntooda u taagnaa u mahad celiyay Rashiid Aadan Ducaale uu ku hadlayay afka weftigan isku soo wada duubo weftigan ayaa deegaanadii ay marayeen loogu qaabilay si meeqaamkeedu sareeyo waxaana ay u muuqdeen kuwa bulshada deegaanadaasi isku wada raaceen Yoon Sheekh Axmed Star TV Erigabo hawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga kore waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsada dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international
كو استعمال موبايل كاغا سمتل اذيق عصرقاه 4G او حواريهيسو اذو سرعي يكونا استعمال ميل كستي مركستا فيديو كول 4G كو استعمال سميكار كاغا سمتل اذيق عصرقاه الى الصوحة ولو وضمضا ادون كقرابضا دي اصحاب تادو ايكو غلصوها اللي كران عود صافي اهي وليبا قيمة اذو شبان كو حلو شركة ذا حلقو دي دهبشيل قروه وحيا الله عقد قنا يسوي وحيا الله عقد رئيسبه بلانتين وادهبشيل دهبشيل قروه